بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سلام يا ولا لها مسلمين تأه ملك استاوي كجوغان أدونك دعالة ديسة. أرنتان أندون إنو مانتنا كهذا النو وأرنت كسابسن حولو قرستي شلي لو أروريي جامعة دا مستقبل وودن ككينيا كتالو. وحن دوني أمركا هلكن إنان كجيديو إلهي سبحانه وتعالى إنام هادو عليو arintii xalay aan qabannaynay inaan u jeediyo macaarta mahad dadka ka qayb qaateen ilaahay subhanahu wa ta'ala yam hadas kale mahadas ee bakadib waxaan doonaa inaan u mahadnaqo madaxweyne ku xigeenka wadanka Kenya William Ruto oo shalay macaarta u qabtay jaamacadda المستقبل يونيفرستي او كوتالو مغالدا غاريسو ودك كينيا هرنبي اسوبيي حول اروريس او جامعه لو تاكولينايو سيديو كلا وحان دوني معناها ان مهدس ان راعيو ولالكينا ادم بر الدعاله فورما ماجوريتي ليدر او حدنا كاي ماركتي in biga magaalada laga soo doorto magaalada Garissa ay runtii aad bay u mahsan yihiin shaqada weyn oo ay qabteen oo muddo aan soo wadnay ila sanad Garissa arintaas dad badan oo muslimiinta ka mid ah ayaa ka qayb qaateen culumo leh ganacsato maarak dad fara badan ba arintaas maaragtay aad oo qayb qaateen dadkaas dhamaantooda ayaan halkan mahad oo qadaraya waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin shaqada weyn oo aad nala qabateen dhamaantiinna ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga aqbalo sadaqadaas aad la baxdeen iyo xoolahaas aad bixiseen jaamacadda mustaqbal waa jaamacadda ugu horreysay oo ma aragtay laga bilaabay ama laga asaasay gobolka Soomaalida ay degto wadanka Kenya Northeastern gobolkaas jaamacadda ugu horreysay weeyaan waa jaamacad baahi weyn loo qabay oo 2008-dii la bilaabay baahideedana ma aragtay ilaa iyo gobolka dhan baa u baahan ilaa iyo si loo dhigi karaa ma aragtay ilaa iyo xuduudda Soomaaliya laana Soomaaliya baan xuduud la leenahay jaamacaddaas marka baahidaas jirto daraadeed ayaa loo bilaabay ummad fara badanne way ka faa'iidaystay arday badan ayaa ka qalin jibiyeen arday badan way dhigtaan marka jaamacaddaas waa jaamacad loo baahnaa runtii oo dad badan ay ka faa'iideysteen saan sheegay jaamacaddaas marka waxay u baahan tahay sidii maantaba loo garab istaagay markasta inaan u garab taagnaano oo tayadeeda dhismo la xoojiyo tayadeeda waxbarasho la xoojiyo dhismaheeda la xoojiyo awqaaf loo suubiyo jaamacadda ay maaragte ay isku filnaato sidii maaragte jaamacadda saad u garanaysaan jaamacadaha dowlad ayaa maamuli karta dhaqaalaha jaamacadaha ku bixi waxaa uu keeni karaan maaragte dowlad waa uu istaagi kartaa laakiin bulshada muslimiinta waa is xilqaameen
jaamacadaas marka waxaan codsanaynaa maaragtay mar kasta in la garab taagnaado oo garab loo noqdo ayaan codsanaynaa. waxaan leenahay maaragtay muslimiinta meel kasta adduunyada ka joogaan jaamacadda in maaragtay tayadeeda iyo maaragtay laga qayb qaato. waxaa kaloo ugu baaqayaa muslimiinta meel kasta ay u joogaan caruurteenna markay dugsiyada sare ka baxaan inaan jaamacadda aan keenno oo caruurta jaamacadaha la geeyo. waxbarashada diimeed annaga waxay nooga timid waddamada carabta, waddamada islaamka ayaan maaragtay ayaan horaan waxbarasho u dooran jirnay, maadaama jaamacaddii noogula keenay gurigeenna. waxaan codsanaynaa waalidiinta, waxaan ugu baaqayaa nin kastaa inuu ka shaqeeyo caruurtiisa ilaa heer jaamacadeed islaami siduu u gaarsiin lahay ayaan ugu baaqayaa. ugu dambaystii waxaan oranayaa nin kastaa oo xoolihiisa ku bixiyay jaamacadda, waxaan leenaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barakeeyo sadaqadaas aad bixisay, meeshaad ka soo qaaday bedel khayr le allah ku geliyo. ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadaas ha naga aqbalo. nin kasta oo shilin ku darsaday ama caqli ku daray ama xooggiisa ku daray ama fikrad nagu biiriyey, waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala hani barakeeyo. jaamacaddaas waa jaamacaddeenni. waxaan ugu baaqaa ugu dambaystii nin kastaa inuu ka shaqeeyo in jaamacadda la xoojiyo oo maaragtay u ekaato sidii jaamacadaha islaamiga waddamada carabta ku yaalaan. jazaakum allah khayran wa baraka allah fiikum.